سجالكي بشي أفراد أرور هوري أو أحدا أيو كسو جرمادين بيها بدين لصوماليا أيغو سودن سدي آلدها لغول السعون يدغدقاق قاديد كبادا سي قرطان قيرات كدبيعيغا أي الله أو كومن نستي بدين لصوماليا ماان كوحي كوهيين بيلاه إني التهي بالسعيدان كدفاع بدى صوماليا أيا قعانتا كسو ديغي برقدي مالنتا سي مركي أي كسو طلابين أغا غار كأه اللو تلقالي كلو ميسة تدى صومالي دا سيدا وشرح يو عبد الله محمد علي مدح على سعود كقاديد كبدا اي وزارة دا كلو ميسي غا حكومة دا فدرال الصومالية هر دير يتمد هر دير يتاقين تهي صدن كبش هر دير يجوكتي واكاسا ايدو الديد دنستي ايدو الديد اي دميسوه بيها اسكا سباه هيسا اي هر دير يجوكتا وحاين نغطي افرت بش أفرت بشي وحي أدي هو بيو أفرت بشي أفراد لما يكون لواتني سدة هو بيو أدي شن تبشي أفراد لما يكون لوات سدة أفرت بشي أفرت بشي أفرت بشي أفراد وأمريكا الغسوق بدون أجي هذا واي أفرت بشي أفراد لما يكون لواتني سدة وحي يكون نغطي أجي هو بيو يكون نغطي شن تبشي أجي هو بيو جوكتا لحد أجي هو بيو جوكتا تضبط أجي هو بيو جوكتا سيدد اكو بي جوجتا سغالك اكو بي جوجتا ولا سو قبت سغالك 10 مقدشه لو سو خيره ان كاستو مدو اي كو سو لابلابانين بيها سوماليا اسلام مركان سي شرع درا اي او كلوميسنين دد كان خيلغا لقبني waxa ay mariyeen aaga lagu magacaabo labad oo u dhow xeebta magaalada Hobyo ayaga oo wata laba doomood oo lagu kala magacaabo Arsalaam 20 iyo sidoo kale Balochistan 20 iyo sidoo kale Kaluun gaaraya أفر اللواتن كو سيديد بقوليو كنتون تن أو السوغو جرى نوعيدة كلا دوني كلون كا حفيز كحلاليا قودي قران كا أوقا بلسان إلالين تشروع دا إسلامر كان قوديني واجبات كيسا كساران أرين تاني أيام محكمة دو قبل كبنادير هرقي إيه دي سانياشا لسوق ابتاي وحاو كسو أوغي دعوان لحرير تاكو حد قودب كبيها صوماليا رخص الله أنت جبين تشرعيغا مارين تا يكلو ميسيغا iyo sidoo kale jalaabashada kaluun sharci darro ah sidaan ognahay aagaga biyaha ee sharcigan ku xusan waa saddex aag weey aag waxa weeye waa aaga la yiraahdo aaga xadidan waa laga bilaabo xeebta ilaa 12 mayl aaga ku xigana waxa weeye waa aaga dhowran ee kaluumaysiga ajaanibta xataa hadii ay ruqsad haystaan wax sharci ah uma lahan in meesha loo siiyo ruqsad ama ay kaga kaluumaystaan waxa la yiraahdaa aaga dhowran ee kaluumaysiga waa ilaa 24 mayl waa nautical mile inta wixii ka shisheeya ilaa 200 oo mayl 24 laga bilaabo ilaa 200 oo mayl ama nautical mile waa aaga loo yaqaan EEZ-ka aagaas weeye aaga ruqsadda loo siiyo maraakiibta iyo doonyaha ajaanibta ah si ay u kaluumaystaan shardiga marka inaan la xireyn lagu xadidayo ajaanibta iyo cida u shaqeynaysa waxa weeye markay kaluumaysi sharci darro ah sameeyaan laakiin ay ku sameeyaan aaga dhaqaalaha aaga asal ahaan loo ogol yahay markay sharci la siiyo baa lagu xadidaya sida daraadeed mudan ugu doomiye sida ku cadeed xafiiska aan ku soo bandhigi doono qalabka la socodka maraakiibta iyo doonyaha xilligeeda eedaysanayaashu waxay ku jireen biyaha dhowran ee kaluumaysiga ama aaga kaluuma aaga dhowran ee kaluumaysiga ee xataa hadii ay ruqsad haystaan aan loo ogoleyn oo ah 20 mayl 24 mayl ayay ka sokeyaan sida daraadeed qodobka 24 wuxuu leeyahay ajaanibta iyo dadka u shaqeynaya ee Soomaaliyeed ee ka kaluumaysanaya aaga dhaqaalaha ee aaga dhaqaalaha gaarka ah lama xiri karo shardiga ku xiran marka muxuu yahay waa inay ka kaluumaysanayeen kaluumaysi sharci darro ah aaga dhaqaalaha gaarka ah marka waxa la iswaafajinaya qodobka 104 baa waxa la akhrinaya qodobka 2 ee sharciga horumarinta iyo maaraynta kaluumaysiga Soomaaliyeed ee 2023 dhamaadkii bishii hore ayaa halkan oo ah maxkamadda gobolka Banaadir ka bilaabatay dhageysiga dacwada loo heesto eedaysanayaashan waxana dacwadoodu ay qaadatay 4 fadhi oo ay martay dhamaan habraacidii loogu talagalay maxkamadda oo dhageysatay xeerlaaliye ku xigeenada dacwada ku soo oogay eedaysanayaasha qareenada difaacayay iyo sidoo kale baarayaasha wasaaradda kaluumaysiga iyo dhaqaalaha buluuga ah kuwaasoo dul tagay doomaha la soo qabtay
dunyaha waxaan ku soo aragnay oo sida hadda maxkamada aan u sheegay maqal iyo muqaal aan ka soo qaadnay sawir iyo video ah kaluun aad u fara badan iyo shabaag oo ah wiil shabaagta yacni nooc aan loogu talagelin kaluumaysiga oo ah shabaagta nooc qaabilsan xaalufinta qaabilsan ayaan dooyihii ku soo aragnay waxaan sameynay wax allaale wixii documenti ay haysteen ama soomaaliya ay ka haysteen ay badda ka kaluumaysanayeen inaana siiyaan documenti waa ka weynay keliya waxaan ka helnay rasiid warqad u eg oo mataqaanaa oo magacyadoodu ku qoran yihiin iyo ID numberkooda intaan keliya ma haystaan ahaa wax baasaboora ma haystaan ma haysano wax documenti ah haystaan oo soomaaliya ka qaadatay ma jirto ma haysano marka wixii aan ka qornay warbixinta markaa ka qornay maxkamadda gobolka banaadir markii aragtay markhaatiyaasha la hor keenay isla markaana ay dhageysatay qodobada sharci oo ay ku soo oogeen xeerlaalinta waxaana ay qaadatay dacwadda dhigisigeeday la afar fadhi oo kii ugu dambeeyey maanta uu dhacay isla markaana xukunka maxkamadda ay ku soo saartay guddoomiyaha maxkamadda gobolka banaadir saalax cali maxamuud daban ayaana xukunka maxkamadda u akhriyey waxayna ku xukuntay midkiiba lacag ganaax oo dhan 297 million oo shilin Soomaaliya una dhiganta 11,000 oo doolarka Mareykanka wadarta ganaaxaas 16-ka eedaysana haddii la isku darana ay gaarayso 396,000 oo doolar labo maxkamaddu waxay lixda eedaysane ku xukuntay 30,000 oo doolar oo migdhow ah kaluunka ay ka qaateen xeebaha Soomaaliya ee laga qaaday dekedda Boosaaso taariikhdu markay ahayd 29-kii bisha 11-aad 2022 laguna dejiyey dekedda Salaala ee dalka Cumaan saddex maxkamaddu waxay la wareegtay labada doomood ee kala ah Buluujistaan 20 iyo Arsalaan Iiraan iyo dhammaan qalabka kaluumaysi ee dul saaran labadaas doomood sidoo kale maxkamaddu waxay la wareegtay qarashka kaluunka saaran kaluunkii saarnaa labadaas doomood ee laga soo jilaabtay aagga dhaqaalaha gaarka ah ayna iibisay maxkamadda gobolka banaadir kaas oo ahaa 24,850 laguna geday qiimaha dhan 0.4 kiiladiiba noqotayna $9,940 oo laga jaraayo kharashka labada turjumaan oo dhan $650 xukunkan cidda aan ku qancin waxaa u furan rafo ku siman inta sharciga uu tilmaamay sharciga horumarinta iyo maaraynta kaluumaysiga qaranka uu saxiixay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane doctor xasan sheekh maxamuud bishii maajo 20-keedii ayaa waxa uu noqday xindaab xiraa kaluumaysiga sharci darrada ahaa ee laga sameynayay xeebaha soomaaliya cabdullaahi maxamuud amiin cabdullaahi qorshe warbaahinta qaranka maxkamadda gobolka banaadir